uqaasha mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool oo kulan isugu yimid gobolkaasi ayaa waxay eedeen dusha kaga tuureen xukuumadda Soomaaliland. Uqaasha iyo waxgaradka beesha Bahar Rasmi ayaa maanta shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Saxdheer. Waxay ku sheegeen in ay maamulka Soomaaliland uu faragelin baan ku hayo nabadaynta laga wado deegaanka Dharkayn. Odayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay nabad la qaataan walaalahooda beesha Khayr Cabdi. Beesha Khayr Cabdina ay diyaar u tahay hase yeeshee ciidanka Soomaaliland ay faragelin baan ku hayaan, waxaana ay sheegeen inay dhowaan ciidama soo dhoobeen deegaanka Dabataag, kuwaasi oo carqaladayn iyo dhibaatooyinba ku haya nabadii deegaanka Dharkayn laga waday. Shaqaaqada ka jirta Dharkayn in ciidamada Soomaaliland ay dhibaato ku hayaan in lagu soo duulay labada beelooda walaalaha ah ee arrintooda iyagu dhammaysan jiray markii wax ku yimaadaanba, waxaanu caalimka u sheegaynaa xaquuqulisaanka uu nagu soo duulay ciidamada Soomaaliland halkaasay ku kala didiyeen. Bahar Rasmi, haddaanu nahay waxaanu u taagannahay odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo istimadeeda beesha walaalaha aanu nahay ee Cabdi Garaad inaanu nabad kula dhaqanno, inaanu maxaan ku idhaahdaa waxana dhex gala ee shaqaaqa ah inaanu wada jir iyo nabadgelyo odayaasha iyagu ku dhammaysanno yaanu horta marka hore u taagannahay. Hawshii halkaa ka dhacday nabadda aanu ka raadinaynay ergada dhulbaanta u timi ee annagu aanu odayaasha ka ahayn waxaa caqabad ku noqday oo ay ka midhadhali weyday ciidanka Soomaaliland ee soo fadhiistay Dabataag. Waxaanu doonaynaa ciidanka Soomaaliland ee Dabataag soo fadhiistay arrintaa caqabad buu ku noqday. Intay halkaa joogaana dib ka dhacda mooye wax heshiis oo ka dhacaya ma jiro. Awal waa isku dhici jiray annagaana heshiis, cidna heshiis sistem ma jirto. Waxaanu nahay laba beelood oo walaalaa, laba beelood oo guru ka dhexeeyo, laba beelood oo bartadu ka dhexayso, laba beelood oo is ah, yacni arrintan dhex taalmaanaan dhamaysan waayo. Marka ciidankaasaa caqabad nagu noqday, sidaa la sheegayna meelo badan oo uu tegey wax nabadi kama dhicin oo daafaha beelaha dhulbaantaa. Dhibaatada maanta halkaa ka taagan in ku filan baa gacanta ku haysa, in ku filan baa Ilaahay la dhaliyey. Kalsoonidii baanu u dhiibnay haddaanu beesha Bahar Rasmi nahay, walaaladayana waanala midow way soo dhoweynayaan. Nabad baanu rabnaa kulligayo, wax nabad nagu dhexgalaanu rabnaa, wax nabada dejiyaanu rabnaa, wax dab nagu shida ma rabna maanta. Wax dab nagu shida ma doonayno. Xaabada marka dabka la geliyo waa la isku raaciyaa. Soomaaliland maanta waxay isku raacinaysaa oo hubkii soo dul dhigtay oo dhibaato nagu filinaysa in dagaalkaasu sii huro, in beesha walaalahu isku gumaanato, inay isku kaayo dhuftaan. Caalamka waxaanu leenahay hanala ka soo gaaro oo hanala ka qabto. Waxaanu u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda federaalka, igad caalamka Islaamka, dhibka ka taagan, dhibka ka taagan Dharkayn in ciidanka Soomaaliland ka dambeeyo, dhibka ka dhacayna inuu isagu geystay ta hadda ay ka degi la adahayn isagu wado beel walaalaabaa isku dhacday. Waanu isku dhici jiray annagaa dhammaysan jiray, saddex gelin baanu shuruud la'aan ku dhammaysan jiray. Maantana waxaa noo soo gurmaday walaaladayo oo dhan, dhulbahantaa noo soo gurmaday, daarood baa noo soo gurmaday, shiqishini baa noo soo gurmaday. Wax allaale wuxuu Islaam ahaa oo dhan baa gacanta ku haya. Waa ku kalsoonna, waa aaminsannahay inay ku filan yihiin. Dhibkii ka dhacay buu hodle iyo kii Kalshaare ka dhacay iyo ka Dharkayn maanta ka taagan iyo ka socda iyo ka Taleex oo loogyahay Taleex meesha uu gaaray iyo Guumeys oo u dambeysay oo iminka hadda ciidamadooda goolaaftamayaan oo hubka wax gumaada ay ku goolaaftamayaan oo ay laba beelood oo saas oo kale laba ciidan oo yaroo isku dhacay oo reer baadiyaha ay iyagu maanta hub ku goolaaftamayaan oo qorigaa suugu wareegayo meeshii reer isku qabtaba. Waxaanu caalamka u sheegannaa in la ogaado, in loo dhaga nuglaado, in indhaha lagu hayo, in wax laga qabto, in adduunyada u soo jeensato, in nala ka dulqaado, in meeshii ay ka yimaadeen nala kaga celiyo. Dagaamo hor labay maanta ciidankii soo duldhigeen, kuwo kasii hor laho kaloo cusubna way ku socdaan. Sida laga warqaba deegaanka Dharkayn geeya ayaa waxaa maalmahanba ka taagnaa colaad u dhexaysay ama xiisad u dhexaysay labada beelood oo walaalaha Khayr Cabdi iyo Bahar Rasmi, waxaana ka howlan eegooyin kala duwan oo deegaankaasi ku sugan. Cabdicasiis Saleeban Axmed, Kalsan TV, Saxdheer.